ولا صار في وقت جي هندبتي هذا الرجل دارهم كتجي عن مدحوينها سود جيسو وعلى وجرا صوماليا هدية الرجل دارها أركتي مدحوينها وأركتي هدية مدحوينها أركتي الرجل دارها على وجرا صوماليا أحسن صوماليا إنكم كنتم مستقبلك سيدي شرط كرامة ومد صوماليا لهندبتي هذا ما دام أهمية الرئيسة الدولة إنه إلا هاي كنت أنت نقارها ويكون الرئيسة أرمها السياسة دي أرمها أمنيكا وعن رواينا دي شاب الصواب دار الكاسي وأنا نقول لي أهمية قال إيوه صواب الدولة نمد الصومالية إذن كعنتين اللي بودرتو أيها رعاونا وحيانا الكلام وغافشو سوى حلوة قبطة أرمها أمنيكا لو بسو عيدا تيالة loo xoreeyo dalkeenu uu yeesho ciidan ummadda Soomaaliyeed ay ku dirsan karaan waxaad u baahan tahay dhaqaale adigu aad xor u tahay si wax looga qabto arrimaha siyaasadda way ka mid tahay in dastuurka Soomaaliyeed la dhameystiro in lagu heshiiyo qaabkay doorashadu u dhacday in lagu heshiiyo awood qaybsiga in lagu heshiiyo kheyraad qaybsiga in shacabka Soomaaliyeed iyagu qof iyo cod iyagu codkooda dhiiban karaan in ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso heykal dawladeed oo ay ku kalsoon yihiin intaasoo dhammi way kalifaysaa in la helo dhaqaale lagu bixiyo haddii dhaqaalihii lagu bixin lahaa amniga ama siyaasadda ama adeega bulshada aad ku khasban tahay inaad soo tuugsatid qofka aad ka soo qaado waxuu xaq u leeyahay inuu fariisto miiska go'aan ku gaarayso go'aankaasi waa go'aankii wax looga gaarayay masiirka ummadda Soomaaliyeed haddii aan soo tuugsanno marka waxaan ogolaanay inaan bixinno go'aanka qayb ka mida go'aanka gaaridda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si marka anigu foojignaano go'aanada hadda aan gaarayno inaanay ku yeelan saameyn khaldan mustaqbalka carruurteena iyo dalkeena waxaa muhiim ah in ay noo kala calaamadaysan yihiin hadafyada waaweyn oo ka leenaha dalka si marka taasi ay u dhacdo markii dalkeennu uu galay dagaalka sokeeye oo aan ka soo gudubnay هذه دقالها هذه أمنية هذه سياسة ودن كوادمن وعودن كتير كسر درسية جناحة الصومالية جناحة له وهاي الهايان لبشة وإنت نكلا عن الهين كو وهاي الهايان أمانة ناس وحصل بي إن ولي جناحة الجنون شاقين لبو وحكبت بعدين كالقبناها sababtoo waatan aad meel walba oo Soomaaliya kamid ka wada timidaan idinkoo daniina ka aragsan labadii shay ayaa u baahan in dawladnimadeena tiir looga dhigo waxa kale oo muhiim ah in dawladnimada tiir looga dhigo inaan isweydiino si aan xor u noqono waa maxay talaabada ugu horeysa oo aan qaadi karno si aan xor dalkeena ugu noqono وأنا نتوكسي كبحنا سيان توكسي هو بحنا وأنا نكبعنا دقالة سيان دقالة أكبعنا وأنا نقارنا تلاوي المهمة تنقوها رئيس مركو حيطاي وأن دولدو أي لشق قيسا عدة كبعين كسا دقالها وأنا قناع ستر إن دولدو أي قناع ستر لشق قيسا وحاكو جرتا تنتو مدى الصومالي إن قارئ إنه كرقة سعن شرط أمد الصومالية ضد السيسان كروكا لكن وحربها هاي سجنا سجنوا وكرنا إن عندنا شيء من ذلك إذا كعاوننا سلا أذكر إن هذين قارها وقت